masuulkii diyaaradaha maaragtay la ridi gaaray madaxda hadda maanta qaranka madaxweynuhu kamid ka yahay uu maaragtay shaqh sharif kamid ka ahaa kuwii xanibaadii maaragtay iyaga lala hor istaagay weerarkii cabdiraxmaan cabdishakuur dagaalkii ka dhacay maaragtay maxaan ku dhahday galmudug kii ka dhacay maaragtay maxaan ku dhahday baydhabo ee maaragtay dadka badan ku dhinteen ee roob lagu soo xidhayay kii balaxaawo ka dhacay waxaasoo dhan waxaa u xil saarnaa oo fulinaya kulana jisbu ah marka waa shaqs xasaradeed xasaradda marka aad buu xiseynaya isagoo marka markuu hubkii soo iibiyey wuxuu soo dhex mariyey isla gobolkii iyo degmadu ka soo jeeday yuu soo dhex mariyey xogta waxaan helaynaa hubka wuxuu usoo iibiyey ganacsato soomaaliyeed buu soo iibiyey cabdishakuurow kulan jis aad baa loo yaqaanaa saad sheegtay shaqooyin badan ba dowladdii hore la soo qabtay nin hay-adaha ammaanka aad ugu xoog badan baa gaar ahaan minisa fahad marka laga yimaado shaksiyaadka aada loo sheego ka mid ahaa dowladdana xildhibaan buu ka yahay wax intaa ka baxsanoo hadda shaqo u hayaay ama uu ka hayaay ma jirto laakiin waxaan ognahay inuu aad uga aragti duwan yahay oo ka soo horjeedo oo siyaasadooda aada u dhaleelo intaa marka laga yimaado waxaan arkaynaa iyadana video yar oo aada sababa isagoo diyaarad ka raacaya laga duubay oo hadda maalmahan isna baraha bulshada ku jira iyo sawir isagoo garab casa taagan hotel garab casa taagan jigjiga iyadana laga qaaday intaa marka laga yimaado ma laga yaabaa uun in dowladdu maadaama ninkani ka aragti duwan yahay dowladdii horena xubin muhiima uu ka ahaa in eedda lagu xirayo oo eedda isaga sidaa loo saarayo cidda wax bililiqaysatay ee hubkii gacanta u galayna ay beeshii sii tahay in isaga xaggaa eedda laga saarayo oo si isaga loo suuro xumeeyo ay xogtu xaggaa ka imaanaysa uusan ninkani shaqada ku jira wakhtigaa dayacda dib ka qoomamaysa dadaal iminka fursad doora haysa waa casri dunida maanta adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta islaamka daarulfalaax com baryaal daacada dar ilaahay wax kuu bara daarulfalaax ugu kaalay ma daneynaysaa barashada qur-aanka kariimka ee habka onlineka daarulfalaax com ayaa diyaar ku ah duruusta sida taxanaha u bixinaya waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka iyo higaadda tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka qur-aanka kariimka dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo qur-aanka kariimka taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda bismillahi raxmaan raxiim kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena ka hadal qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu lafaguraya dhinaca soomaalida hub ka soo galay dhinaca ethoobiya waddanka soomaaliya oo lagu qabtay degmada ceelwaaq ee gobolka galgaduud halkaasi oo dadka shacabka hubkaasi uu gacantooda galay sidoo kale qaar ka mid a saraakiishii hore ee saraakiisha dowladdii hore ee soomaaliya ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa iyadana maalmihii ugu dambeeyey amaan idhaahdo 24 saac ee ugu dambeeyey iyadana si weyn baraha bulshada loogu lafaguraya qaar ka mid a bal arrimahaasi ayaynu dul istaagi doonaa waxaa ila jooga saaxiibkai cabdishakuur cabdishakuur soo dhawow hubkan awoodwaaq lagu qabtay warkiisu ma cusba labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba si weyn baa looga hadlay dadka qaar waxay leeyihiin hubka ethoobiya uu ka yimid qaar waxay leeyihin jabuuti uu ka yimid oo ethoobiya uu soo dhex maray wax xogoo faahfaahsan oo laga heli karaa ma jiraa dowladda soomaaliya se sida uga hadashay nuuro markood ood mahadsan tahay marka labaad horta maaragtay wixii ka horreeyey shalay hubka ciddii lahayd iyo siduu ahaa inuu sharci ahaa iyo inuu sharci darraa waa lagu muransanaa wixiise shalay ka dambeeyey dowladda soomaaliya dowladda dhexe iyo galmudugba waxay soo saareen warqaday soo saareen labaduba waxay caddeeyeen inuu shurkaasi inuu hubkaasi ahaa hub sharci darro kusoo gala dalka ganacsato soomaaliyeedna ay wadato weliba galmudug waxay caddaysay inay ganacsatada sharciga la tiigsan doonto hubkaasi inuu ognahay ama soomaaliya ka wada dhargsan tahay waxaa ku jira barnaamij siyaasadeed baa ku jira ethoobiyuna ka soo galay oo hubka qaybo ka mida waxaa jira ethoobiya caan ay ku tahay oo isticmaasho un jabuuti laga isticmaalay qoryaha meesha soo galay qoriga snaiberka la yidhahdo maaragtay qoriga diiradda leh shishka qoriga ethoobiya caan ku tahay oo east africa ethoobiya keli ka isticmaasho eritrea nooc kale isticmaashaa jabuuti nooc kale isticmaashaa kenya snaiber nooc kale isticmaashaa soomaaliya kuma badna laakiin snaiber qori maaragtay shabshutara qoriga oo ethoobiya caan ku tahay ayaa hubka la socday oo aada u fara badnaa weliba hubkuna marka ethoobiya gudaheedu ka soo baxay sida wararku ay caddaynayaanna ciidamada ethoobiya ayaa hubka soo gelbiyey markii hore xuduudda soomaaliya kolkay keeneen xuduudda soomaaliya kolkay keeneen hubku inuu jijigo soo maray
oo maaragtay soo dhaafay oo xuduud oo dowlad yimid oo halkaas maaragtay oo balanba laga soo baxay ayaa la cadeynaya habeenkii uu hubka Soomaaliya xuduud soo galiyay meel uu bariyay la dhaho laascaano waa xuduudda Soomaaliya iyo xuduud beenaadka Soomaaliya iyo gobolka qor ay weeyeen xuduud beenaadka marka waxa kaga haray ciidamadii Itoobiya ee galbinay hubka halkaas kaga haray marka habeenkii markuu hubka halka bariyayba shacabku xogta way hayeen marka hub Itoobiya ka yimid oo danan gaar ah laga leeyahay waa een xuguun waxay aad u farabadanayaan Itoobiya sirdoonkoodii iyo niman sirdoonka Soomaaliya kamid ahaa oo noqobaad halkan uga faafayn doono inay iska kaashadeen fashilinta hubkaas iyaguna ay dadka gacanta ku hayay bay ahaayeen soo markii horeba maartay Itoobiya ka soo galay hubku wuxuu ka kooban yahay waa saddex qoryo oo ka kooban yahay bastoolad saddex nooc oo qoryaha kamid ah Soomaalida ku isticmaasho qoriga loo yaqaan dhishiika Soomaalida aad u isticmaasho oo gawaarida lagu xiro iyo qoriga loo yaqaan backcamka ama badajax daba dulalka Soomaalidu ruuxbad soo yaqaano oo silsilad ku xidhan isagana iyo qoriga AK-47ka nooc waliba maaragtay aan andalaabka loo yaqaan oo maaragtay gudaha ka laama saddexdaa qori iyo bastoolada nooc wa Belgiumka loo yaqaano 15 qaada ayuu qub ka koobnaa iyo sharpshooterkaas marka sharpshooterku tiradiisu aad uma badnayn saan helay laakiin waxaa aad u badnaa qoryaha backcamka iyo AK-ka aad tiradooda u badan tahay AK iyo backcamka aad u badan hubka marka dhammaan ma gacanta shacabku galay mise qayb baa si kale wari aan u galin shacabka gacantiisa xoogaan helayna waxay soo gudbi laba baabuur bay ahayn labada baabuurba si buuxda ayay gacanta shacabka u galeen inkastoo uuna rasaas la soconin hubka khalli ahaayeen qoryihii qoryo khalli ahaayeen qasnadihii kaliya la socday AK kuwa kalena iyagii sidoodii ahaayeen wax rasaasi lama soconin wax rasaasi meel soconin waxay kaliya la qabtay waxay kaliya shacabku qaybsadeen waxay ahayd qoryihii oo bal la qaysteen marka nuur oo markaynu u nimaadno qaabka Soomaaliya maanta uu hubka noocaas ku soo gali karo Soomaaliya waxaan u nahay cunaqabateynta hubka in laga qaaday dad badan oo Soomaaliyeed oo maamulka Puntland ku ka yahay ayaa waxay aad ugu soo horjeedaan in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado iyagoo dana gooni iyo dana maaragtay si gaar ah u fiirinaya waliba marka hadda ku aad akhridid maaragtay wararka ay soo qorayaan madaxda maaragtay Puntland oo sida kamid yahay wasiirkii hore maaragtay Juxo hadana waa wasiir Puntland hadda laakiin wasiir federaal ahaan jiray maaragtay uu soo qoray bejiska marka aad akhridid iyo falcelinta ay mas-uuliyiin badan oo reer Puntland ka sameeyaan hubkaas waxay aad aad u moodayaan inay ku faraxsan yihiin inuu maaragtay inuu fashilmo ka qaadistii cunaqabateynta ku qaadistii Soomaaliya Itoobiya iyo Soomaaliya waxaynu ognahayna inuu jiro maaragtay tartan inuu jiro maaragtay Itoobiya iyo Soomaaliya inay kusoo duushaa Itoobiya inay rabto inay ku hayso Soomaaliya meeshaadi oo dalalka ka soo horjeedeen in Soomaaliya cunaqabateynta ka laga qaado hubkani waxaa soo iibiyay xildhibaan Soomaaliyeed tan xogaa ku helayno nin hadda baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo xubinka ah kana soo jeeda galmudug ayaa hubkan u soo iibiyay ganacsata Soomaaliyeed hubkan 1 milyan iyo badh ilaa 2 milyan oo dollar baa ku baxday sida qiyaasta ay dadku sheegayaan oo xogaa soo baxay xildhibaankaasi wuxuu ka mid ahaa madaxdii xilligii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii ugu cadcadaa maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhowaa falal badan oo Soomaaliya ka dhacay xilligii dowladdaasna ayuu la kulahaa oo ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ee Jubbaland dhexdeeda ka dhacay ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay maaragtay isku farsaareen ay dadka badan ku dhinteen ninkii hoggaaminayay waa Colonel Jis waa xildhibaan dowladda federaalka ka mid ah xilligaasna wuxuu ahaa wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii NISA ama Nabadgelyada Soomaaliya iyo ka tirsan xilligan Cabdullaahi Colonel xaggee hubu maari karaa Cabdullaahi Colonel Jis wuxuu xiriir adag la leeyahay sirdoonka Itoobiya oo xilligii waxay u soo ragashay xilligii isaguna sirdoonka ahaa wuxuu ahaa shaqsigii u xilsaarnaa inaad wargeysyadii wareysyadii aad maartay inaad xusidid baa laga yaabaa uu bixinayay ninkii ahaa qalbidhagax wuxuu ahaa shaqsiyaadkii u xilsaarnaa Itoobiya iyo isku xidhka iyo Soomaaliya annaba sugada access wuxuu u helay marka xilligii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu xiriir farabadan wuxuu la sameeyay dowladdii nabad sugada maaragtay Itoobiya iyo sirdoonka Itoobiya isagoo tii ka faa'iideysanaya
إثيوبيانا ما أنت أي ربط قف ولا بق أو سوماليا أو سوماليا دي بتجين كره إن أن قاعد كره حمبار كره أما ورها كو حمبارو أما فعلها كو حمبارو أما هو بلسوق ليها هاتو إن أن حمبار كره دي بتجين سوماليا دي بتجين إسا إثيوبيانا استعمارش ربط أوكاره استعمارش النقض أو بدوكت هاي قنصلية دي دولة سوماليا هي ربطين لحره إن جرو يهرجيسي إني جديد een faragelinta hadda cusub iyo maaragtay qaabka ay buldan hadda ula dhaqmayso Ethiopia ee siyaasadii hore aad kugu duwan waa dareemi kartaa marka kulan isagoo tii ka faa'iideysanaya hubkan isaga soo iibiyo kasoo iibiyo maaragtay maxaa ku raadayay een Ethiopia sidii sabana waa shakhsi xasaradeed weeyaan shakhsi nabadeed ma ha xilligii dawladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay joogtay een masuulkii diyaaradaha maaragtay la ridi gaaray madaxda hadda maanta qaranka ee madaxweynuhu kamid ka yahay oo maaragtay shakhsi sharaf kamid ka aha ee kuwii ku cunay xanibaadii maaragtay iyaga la hor istaagay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dagaalkii ka dhacay maaragtay maxan ku raaday galmudug kii ka dhacay maaragtay maxan ku raaday baydhabo ee maar dadka badan ku dhinteen ee roob lagu soo xiray kii balax ah oo ka dhacay waxa soo dhan waxa u xil saarnaa oo fulinaya kulanka jisbuu marka waa shakhsi xasaradeed xasaradda marka aad buu xiseenaya isagoo markuu hubkii soo iibiyay wuxuu soo dhaxmariyay isla gobolkii iyo degmadii ka soo jeeday wuxuu soo dhaxmariyay xogta waxaan helaynaa hubka wuxuu u soo iibiyay ganacsata Soomaaliyeed buu soo iibiyay waaya ganacsata Soomaaliyeed xogaha soo baxaya een laba booshageen inay ganacsataasi ka soo qaateen Daacish lacag oo hubkani Daacish uu socday oo Daacish galgala ka dagaalama bidlan ka dagaalama inuu socday een iyo shabaab inay maaratay maxaan ku raadayay shakhsi hadda maaratay liiska qaramada madow black listiga ku jira ayaa dadka maaratay hubkan qayb kale ha kamida oo Soomaaliyeed oo ganacsada Soomaaliyeed kamida oo maaratay liban shulq la dhaho een marka ganacsatada Soomaaliyeed hubkan maqabilada istagaalay rabeen inay ka iibiyaan een waxaa kale oo iyadana maaratay aad u soo baxaya shakhsiyaad raba galmudug inay ka noqdaan madax way qorqor bedelaan inta mashiin waa kamid ah soo mushaahid musharaxiinta waxa kamid ah shakhsiyaad kale oo meel waxa jira maaragtay iyaguna maaragtay hubkeena qayb leh la cadeynayo oo la sheegayo oo kamid yahay ninkii Sadiq John oo rabeen madaxweynaha maaragtay dadka inay awood ku soo bixi karaan oo muuqato hub maaragtay marka rangaasi iyaga soo yimsan lahaaday hubka iyagu rabaan sidee kaas iyo kulan ay access ku yeelan karaan ama hub ugu soo iibin karaan access ka keenaya Ethiopia waxa uu ka soo gadi karaa kulan jis shacab yahu buqrani waa bishaara maanta guriyihii batay marka ay baratameen waxa buuga galay oo bilic looga haray guriyaha ay dhiseyso shirkadda Farjano Apartment Limited hadaba baleg dhismaha ugu bilicdaroon haddii baad goob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto waxa ino balana dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guri aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismaha ugu dambeeyay dunida shirkadda waxa ay ka dhiseysaa guri kala duwan xaafadaha kala ah Isli, Jujae, Pangani, California iyo Parklands waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi guriyaha ay shirkaddu dhiseyso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi guri walba waxa u diyaarsan parkingkii gawaarida waxaad ka heli doontaa adeegyada aasaasiga sida wiishashka guri walba waxa uu leeyahay ceel kaasi oo daboolaya baahida biyaha ha ka reebin kamerada CCTV-da taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo 24 saac sidoo kale waxa intaas u sii dheer matoorka korontada nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay caruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid ah guryaha ay shirkaddu dhiseyso wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo marka dantu marar badan bay qaloocanaysaa kulanajis darraad wuxuu joogay guday maalinka uu kal la weeraray shacabku weerareen balan balan inuu maard meesha ma habeenkii uu hubka la sacano isna wuxuu joogay guday isaga hubka guday halkaas uu ka soo noqday guday diyaarad inuu ka soo raacay inuu ma cadeyn karno inuu gaaray maard la sacano laakiin guday inuu tagay baan cadeynayna guday markuu ka soo laabtay hubka la qabtayna hubka la qabsadeena jijigu ku soo kusugnaa sawirkii waxaan aynaa xataa maard soo wateen laas maartay garbacas hortaagan oo maaratay maalinka laga soo qaaday isla maalinkii dagaalku u dhacay ay maaratay shacabkii iyo niisa ay islaayeen isla galinkii dambe adisaabu ka soo duulay turkiga adiskuro kulan jis aad baa loo yaqaanaa soo aad sheegtay shaqooyin badan dawladda hore la soo qabtay
نن هيدها أمانك أذ وحوق بدن بهالجارها من نسا فهد مركز اللي جيم هادو شخصيات كأ الله شيء وكم ذا دولدنا حلوان بكيه وحين تاكب حسن وهذا شقاء وهاي جاي هم وكاي جاي مجرد لكن وحنوقنا هنا أذ قارك تدوين هاي وكسور كيدو والسياسة ضد أذ دليل أنت مركز اللي جيم هادو وحنارك إن يدنا فيديو ير وأتصور بس وديارتك راعية لقد دوبي وهذا مال معهم سنبرها بشدة كتير يصور سوى قرب على ستاجن هوتل قرب على ستاجن شو كذي يدنا لقى قاضي أنت مركز اللي جيم هادو ما اللي جاي بقى وإن دولدو ما دام وإن كان كارك تدوين هي دولدو هرن حول مهم وقاها إن هذا اللي وحي رأيه أو هذا سوى سد الله صار رأيه عدوا حبل اللي قيس تاي هو كي قعدت وقلنا أي بيش يسيت هاي إن سج حقه هذا اللي جس رأيه أو سج الله صور حمه أيه أي حكت حقه كيمان يس وصنن كان الشقة ذا كتير حياه بدن باس بيرسنا يا نورو حقوقه يبدني بيرسنا يا مركز لقى هاللي شخص قال لي ذيني ما العلا لقى ما ذيني هرت هو كأنه سواق ذي وسوق يوتيوب يقعصوا له هرت هو حقت هسي ما رتاي وعدكته أدب وعدكته وأدب له تأكيدني وحكى له تأكيدني حقت هو كأنه يبحظه والشعب كهوب كأنه هوب ماشان مريض والشعب كهو هذا مركز ما سقي بس وقده سقي بنا شيء وقده ها هي ويكبوين تاي واحد يكليهين أركتي ذا يكليهين هو كأنه شعب عن سقله ويكليهين ويكوين تاي وواحد ربان أركتي ذا إنه باش عالم كجدان إن سوماليا أيضا هوب كنترولي كر إن سوماليا أيمان أين ما أركتي ذي ذين إنه كنترولي كر إنه إنه أوبردي كر إنه هوب كسعودي لا فصحى إنه شعب كسعود صفوق عن تسوق قليه تصالح هذا عالم كله كذا يا ولا بريا أو مارت لش يا جا أو مارت يوحد دراهم كرتها سامر كله قبطي أدى كوبات يسود جديان ضد كسماء كأرتدوا من دولده وحاي هذا تصالح بس عالم كذا ذي نهاته مارت محمد كرداي يدون درتبة بلا كسورين هو كي وفر بنا شعب كعند سكلي هو كي وفر بنا شعب كعند سينو كلي تصالح ذي نهاته مارك وحاله قد دوت هكذا رواه أو الرواه بس عالم كله مر له بلوق قرعيه إن سوماليا صدنا سنوات كلا عنا قبتين ربع لسارة يدل اللي قد دولي يوم يدل معارضة يدل اللي قد دولي مركب بريني ما إحنا صدق كاسنا ما حسبه شوي دولي ديس سوماليا ذو مرة أربعين تيار أرتا عليك فكرة كمان فكرة مستقبل كدر سوتها مستقبل كفوق توك فكرة يوم ننكا هوب كأنت عليك شعب قاعد توقري ما قلتها هاي شعب كاسي مريحان وخلا قبيله هو سجلت كيسا قو اسكول هايستا ما كولتها هنا قبيلة هذا يسوي عندها كتاعي يا مدولة ده حيو عندها كتاعي يو هنا كولتة عالمية نقص ما هم بريجا سؤال سجسنا سكول هنا قبائل درس خواب كولا هنا حدود يوتيوب يا لفت هذا ما أنا سردون يوتيوب يا مين أردت لفت هذا كبار ده حدود يوتيوب يا دار كتير سن لفت هذا ما عند رأي ما ناس مركب كولا نجس وحكم فكرة يا كلية دولة دن سيد الله فشلنا لها بعيش عالم كنا الله وقنا لها هنا الدولة دني كنترولي كرن حدودها الصومالية مركا وركاسي أد بلوت أكيدني يا سجنا إن هبين كي وحب كهر أيس مرت وجو حدود الصومالية مرت الله سعانات إنه كله نجس ورك نقد بي بيشيس صوبت على بيلك على أن بيشيس هاي بوب كسير حمري ما يسنوين محاو ويسي حور سعنا سعادك يويد محاو كل مي كله نجس إنه قد يجو هو كي إنه بيشيس الأحمره إنه مرت محاو كرداي بيشيس دولة دحون وقانين أو النيس وقانين إنه بيشيس وقاتها قبض قبضته إلا الناس وحاي وتمت نمان قرا هو كهيستو إسكو هيستباورته ما فرنا إنه ما فرنا إنه لأن الناس وتمت والناس ميسن لسعونين كلية الناس وحاي وتمت إن نمان كان باورته إنه هيستن كبد بس كده مركي الناس ماش تبي وقاتين باورته هو بزارين كده مركي وقاتين هو بزارين اللي وريت هذا معذنا مارك محام قرا ذايب كده قال قصيد كناه الناس ماش كده متى شعب كماش كده متى مركي محاء وبيسين كرا شعب كاس ماش الدقن وسردون كصومالية كأود بنا وجان واي شعب كماش الدقن محاء وبيسين ماش إنه مري در والله وبيسيا حويها قار لي ما كل أنا جسبي وبيسي كل أنا جسبي حكتها بحي وجدز إنه حي عايزين الدولة الصومالية فشلية مركي الدولة الصومالية قفقة ما حسانتها هيو أما يوسن هين حدان لو لا حسابته من مسؤولية هذا حدان القفقة لو لا حسابته من وح وسكس عنها يا لا تمر يا تاني دولة لا حسابته دولة وين لا حسابته شخصيات كهوب كالحاجة كهوب هي سوقتي دولة دلك سوق لي هي شخص كوكيل ككا هاي كلنا جيسا أنت وين دولة لا حسابته شرعي أنا نسيت أقول حساب هذا الأركان وين أنا كلنا ما هين طبعا حكت هذا كشيء جيسو و طبعا ده حك حسوق وشرت هذا ونادنا شكتي لكن دولة الصومالية ورقد شلا يسوس على تحكوتري هو كاس
دبنا نقعد دولة دوسوا علينا سلوا سوا علينا كره خوب شعب قاعد سجله ولا لك اللي تيجي ما رتي بري يبوح ولا لك اللي هذه تاسي وحنو ملاين أيامون وا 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 واري غرابو كلام وحيلا كعيميو هم بالارك لكن هم ملاين الشعب هو قاعد سجله إن دبلوس علينا دول وما وصل نقعد دول صوبتا هوك مجال هذا مارتي عبد الله ما ده حوالي دول تقولوا إنكو هذا يا بعديه هذا يا ولا لك هذا يا شلي وحنو قلنا الحكت كوه هنا هنا لقيه مد بدلان هنا لقيه مد دولة دكان كا وي مالن كي جوارد الله فرتاي قريه وحمر يلا بقول الدور رافر بقول الدور شم بقول الدور بمريد حالي وحالوك على جدني يكون يلا بقول الدولار بقول يا كا مركب هوب كيو ريدي شعب كيس ماليات بوحكة تكن قال كعيا هوب مش لو لان شعبه قلة قال كعيا لقيت كي دوس مريه بقى لقيت كي وردير بقى لقيت يميد وحال لقيت محمد كرداي والخليب سنة والخليب سنة ها مركب هوب كاسي قيب الله سبحانه وتعالى قيبنا قروا هذا قيبنا دوس مريه بهذا قيبنا قال كعيا هذا قيبنا دول هذا سيد دول دوس وكسر الرن كرتا مركب تاسي معقول ما دول دوس كتر هالغرس سداني قلتهاي أوكي محا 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 وضم بين محي كوك كان سكرتا أرندني دول ده جارهان لعبرادنا عصدا كسر طيه باش عالم كي عنا قبطيتي ندبلو علي ما يصلح حسابتنا دوي ماتو ويدول دول حسابتنا ضد كي كدم بيه هو كاسد وصوماليا وصقر هدي لا حساب تمو أو شرع قال الله هركانه ويباش عالم قارك تدك أو لا حساب تمو شرع قال لك يعني شعب كسوة ماليات يباش عالم وحقوق عيان دولة دون الرهول كذا قالنا يسوي كعلن تادي كسوة بحيس أنت كران كذا باش عالم كن وليبه وكراش قينسا ومارتي وحافظ هنا هذا إنتربول سوماليا ولا شقيسا إن لقى سوق قبط عالم كمشي جوجامبا أيه في دولة سوماليا هديس دولة سوماليا سدي أي نكون قانون جرنا مارتي محاكم رضاي هذا عسنان ده هيدي وهبل إيو إنتريس بالقلة هي دولة حرق عسار للي هي رهبل وهذا بكسو جدا إيو سياسة إنه يا هذي سدي أي كوس عنجر تلو كوس عطيو وحقيقة ضفض إنه قدمه ها مارتي هذا الك دت ك كأركض ودولة ده عيان عن قابتن سومالي لا قادني دولة ده هذا درس كنا لا يتوبية عاد بده يقول ريح يصير قرار هو بحنا يسوا إنه باش عالم كل جي بيفوت باش عالم كنا قادة دت وعركتها سوى حصول هذا هو بنت عليك برين هو كلا سوق الكار ساعات من هو كلا سوق الكار مركو هو بنت إنه لسوقه ولا بقاعد يكلا سوق السومالي مرك هدي له الحساب تمي واي تذكرس نسم أك وجان كرتا حكت الرسم جاه هو كان يعيد سويبس طبعا أدبو فوضى أدبو فوضى اللي قال أدبو ما صدق شور وهاك أنت سألك سؤال قبل إن قلب كان كذا هاللي نهي هو كاسير لقب اللي رقيستي مجال هذا عبود واقع جبل كجل جدود دولة جبلات كجل مدب هي ولي ب عبد الله كلنا عن الأهل حلبان عبد الله كلنا كيس الله يدين أيه إن وغيب كها هو كان سو يمين تيس هذانا سورة لجس وقاعدة يموتنا يعني نكسو جيه دولة دجاج سومالي ده إنت نمر كل مدونه سداسي النبض قلي